waxa xuseen mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalada dalka looga ciribtiray qawaarishta al-shabaab een mid ka mid ah howlgaladaas sadan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeelaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan qawaarishta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay tira kale oo 100 ku dhawna lagu dhaawacay howlgal qorsheysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ka sameeyeen dhulkeen ah oo ku yaala inta u dhaxeysa Tawakkal iyo Garasjeereed oo 12 kilometir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegay in qawaarishtu ay doonayeen in ay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen ama ay heleen xogta argagixisada isla markaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tiradaasi sida aadka u badan ee 136 gaaraya in ka badan 100 halkaas lagu dhaawacay. Heer Shabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen 8 ka mid ah qawaarishta oo 2 horjooge ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in qawaarishta la beegsaday ay markaas ku guuda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse xoog degdeg ah oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen halkaasna ay ku laayeen dhammaan qawaarishtii oo horjoogayaal ay ku jiraan. Aada waxaan uga mahadcelinaynaa shacabka sida dhow ay ula shaqeynayaan ciidamada isla markaana ay sida degdeg ah xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aad ugu mahadsan yihiin sida degdeg ah uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaas lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yiraahdo Bilaal Al-Suudaani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaasi la yiraahdo Bilaal Al-Suudaani oo iyagu marka weerarka u dhacay isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka galmudugna oo horey guulo badan ay ciidamada xoogga dalka iyo shacabku ay uga gaareen waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen degaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goor dhow degaanada Shabeelle iyo Galmudug ay noqdaan degaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland, howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqeynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira degaanada halkaasi si markaasi ay u sahlanaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaarijtu halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobollada jubbooyinka ay ka mid noqdeen degaanada cusub ee howlgallada ay ka socdaan, waxaan bogaadinaynaa ciidamada iyo guulaha haatan gaareen iyadoo la filayo si la mid ah guulihii laga gaaray degaanada Galmudug iyo Heer Shabeelle in ciidanka amniga ee Jubbaland iyo iyaguna ay guulo noocaasi gaari doonaan haddii waa la yiraahdo. Guud ahaan howlgallada socda waxaa laga gaaray guulo ballaaran iyo dhul badan oo laga xoreeyay qawaarishta. Todobaadkii hore waxaan idinla wadaagnay in dhimashada qawaarishta ay gaaraysay in ka badan 320. Todobaadkan ama todobadii maalmood lasoo dhaafay dhimashada qawaarishta kor waxay u dhaafaysay 200, taasina waxay ka dhigaysaa tirada guud ee laga dilay qawaarishta 2 toddobaad ee lasoo dhaafay in ka badan 500. Waxaa halkaasi ka muuqda guul weyn oo ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, rajo iyo yididiilo soo gelaysa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ah in dhowaan ay maqli doonaan warka farxad badan oo ah in guud ahaanba khawaarishta laga sifeeyey degaano badan oo Soomaaliya.